السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وناكسن داوضيال ميلك سودولين نقل سعوتان وهبي النمو أحدها بيشا فبوري نايسي قليس الليح سنة لبدا كونيو لبيا لواتنكا قضو بدا البرامج كيرنا كوما غالي دونتان نوحا كاميدا ريزلو دارها دالك يتوبيا ركترابي أحمد وشيغي إن حالت دا قبل كتكريغا أي سي عاكر تاي فرقلين تشيها meedad hor leh oo ay Soomaali ku jirto oo laga soo daad gureynayo badda u dhaxaysa Greega iyo dalka Turkiga iyo madaxweynaha Turkiga iyo xaaskiisa oo fariin u soo diray umada Islaamka kadib markii laga helay xanuunka COVID-19 ka noociisa cusub ee Omicronka beesha caalamka oo walaac hor leh ka muujisay doorashada ka socota Soomaaliya iyagoo sheegay in wali boobkii uu halkiisii ka sii socdo iyo baarlamaanka Turkiga oo meel mariyay mooshin ku saabsan Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaray dalka Itoobiya ayaa sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo maanta ka hadlay xaaladda gobolka Tigreega. Uu sheegay in xaaladda gobolkaasi ay haatan tahay mid degan balse ay jiraan dhacdooyin ka dhaca gobolkaasi. Isla markaana gobolkaasi uu wajahayo xaalado adag oo dhanka bini'aadamnimada ah. Isla markaana ay ugu wacan tahay sida uu sheegay kooxda TPLF ta oo halkaasi go'doon culuus ku hayso wuxuu sheegay ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed in xaaladda dalka Itoobiya guud ahaan gobolada kale ee ka reeban kuwa TPLF ay gacanta ku hayso inay yihiin mid xaaladoodu ay degan tahay isla markaana ay dowladda Itoobiya ay la gaadho waxyaabaha ay u baahan yihiin aasaasiga wuxuu sheegay in abaaro xun ay ka jiraan dalka balse dowladda Itoobiya ay muujinaysaa dadaal xoog leh oo abaarahaasi dadka lagu samata bixinayo isla markaana xilli roobaadkii oo fogaaday dartiisa ay dadku wajahayaan xaalado adag ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa ka hadlay go'aanka ay dowladdiisu ku xaqiijinayso in nabad waarta ay ka dhalato dalkaasi kadib 15 bilood oo dagaalo ah isagoo khudbad u jeedinayay hoggaamiyasha shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa Abiy Ahmed waxa uu sheegay in colaadda gobolka Tigray ay sii cakirtay faragelinta shisheeye Mareykanka wadamada Yurub iyo qaramada midoobay ayaa si joogto ah u iftiimiyay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka dhacay halkaas isla markaana ay geysteen dhinacyada ku dagaalamaya gobolka taasoo care ka careysiisay madaxda Itoobiya Abiy ayaa ugu baaqay in loo baahan yahay in caqabadaha Afrika xal loo helo wuxuuna sidoo kale dhaleeceeyay warbaahinta reer galbeedka ee dhanka tabinta dhacdooyinka Afrika shirka Midowga Afrika waxaa sidoo kale looga hadli doonaa masiibada COVID-19 ka iyo isbeddelka cimilada dunida ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo maanta furitaankii shirka khudbadaasi ka jeediyey ayaa dhinacyo badan ka hadlay waxaana uu ku booriyay dadka Afrika iyo madaxda goobta fadhiday in Afrika ay u baahan tahay in ay sadkayso isla markaana xaaladaheeda gudaha ayadu xalisato waxa uu sheegay in Afrika faragelin xoogan lagu hayo gabi ahaanteedaba isla markaana ay u baahan tahay Afrika inay si dhab ah u xorowdo waxa uu sheegay warbaahinta reer galbeedka oo ku nuuxnuuxsaday inay yihiin kuwa ka shaqeynaya fidmo isla markaana doonaya in Afrika ay tusaan dadka beej madow oo ku saabsan isla markaana ay waxyaabaha guulaha iyo waliba dhankeeda wanaagsan aanay marnaba soo bandhigaynin waxa uu sheegay Dr. Abiy Ahmed in colaadda dalka Itoobiya ay sii bumbuuniyeen warbaahinta reer galbeedku isla markaana ay faragelin joogto ah ku hayeen wadamada galbeedka waxa uu sheegay Dr. Abiy Ahmed in xaaladda gobolka Tigreegu ay haatan tahay dhanka bini'aadamnimada mid cakiran isla markaana loo baahan yahay gargaaro iyo waliba waxyaabo aasaasi ah oo dadkaasi ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo balse kooxda TPLF ay halkaasi isku gadaantay waxa uu sheegay in gacanta dowladda federaalka dalka Itoobiya ay u baahan tahay gobolkaasi inay gaadho ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo si guud iyo si gaarba ula hadlay madaxda goobta fadhida ee Afrikaanka ayaa sheegay in ay u baahan yihiin Afrika inay isku duubni muujiyaan oo danahooda gudaha ay iyagu xalliyaan dhanka kale iyadoo xaaladda abaaraha ee deegaanka Soomaalidu ay ka sii dareyso ayaa deegaanka Soomaalida maamulkiisu waxa uu sameynayaa dadaallo xoogan oo arrimahaasi lagaga hortagayo isla markaana dadka lagu gaarsiinayo gargaar kala duwan waxa ay dowladda deegaanka Soomaalidu dhowr iyo 70 gaari ay u dirtay guud ahaanba gobolada ay ka kooban tahay deegaanka Soomaalidu waxaana la sheegay in deegaanada Soomaalida guud ahaanba xilligan ay dowladda deegaanku la tacaaliso dhibaatooyinka abaaraha ee halkaasii ka jira
deegaanka Soomaalida oo xilligan abaarahaasi si guud looga dareemayo ayaa waxa uu imanaya gargaarro kala duwan oo dhinaca deegaamada kale ee Itoobiya ay ka kooban tahay. Haatana anagna dhanka Soomaaliya, beesha caalamka ayaa ku hawlan sidii ay u joojin lahayd boobka hareeyay doorashada dalka, waana kuwa ka walwalsan in halkaasi ay ka dhacdo doorasho hufan oo cid walba ay ku qanacsan tahay. Waxay sheegtay beesha caalamku in xilligan ay ka jirto doorashada Soomaaliya madmado fara badan balse loo baahan yahay in guddiga doorashooyinku ay si hufan uga shaqeeyaan doorashada. Muddada kooban ee dib loo bilaabay doorashada waxay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda maamul goboleedyada si loo saxo dhaliilaha ragaadiyay kuraasta ilaa iyo iminka doorashadooda la qabtay. Mid ka mid ah kulamadaasi ayay shalay la yeesheen hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qorqor iyagoo u bandhigay tabashada ka jirta doorashada. Waxaanay tabashada ka jirta doorashada ay u sheegeen in madaxweyne Qorqor wax ka qabto islamarkaana loo baahan yahay in kuraasta halkaasi lagu dooranayo ay noqdaan kuwa waafaqsan habraaca saxda ah ee doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa walaac xooggan ka muujinaysa doorashadaasi, waxayna sheegeen in doorashadu haddii ay si sax ah u dhici weydo ay abuuri karayso khilaaf islamarkaana amnigu uu wax noqon karayo. Waxayna ku booriyeen guud ahaanba cidda lugta ku leh doorashooyinka in ay isxakameeyaan islamarkaana ay si hufan uga wada shaqeeyaan in doorashada Soomaaliya oo ay ku xidhan tahay sida ay sheegeen amniga Soomaaliya ay si hufan uga dhacdo dalka. Haatana aan eegno wararka naga soo gaaraya dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo afadiisa Eman Erdogan ayaa maanta laga helay xanuunka COVID-19-ka noociisa cusub ee Omicronka. Warbaahinta Turkiga ayaa tabisay warkan oo laga soo xigtay madaxtooyada Ankara, islamarkaana fariin guud ayaa uga timid qoyska madaxweyne Erdogan guud ahaanba dadka Islaamka. Waxauna sheegay in madaxweyne Erdogan dadka Islaamka uga baahan yahay duco iyo weliba inay ku soo kaalmeeyaan in Ilaahay uu ka caafiyo xanuunkaasi. Waxa uu sheegay in howlihiisa shaqo ee maalmeedka ah uu halkaasi ku qaadan doono islamarkaana uu gurigiisa ka wadi doono guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii xafiiskiisa ka socday. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa horaantii isbuucan booqasho rasmi ah ku tegay dalka Ukraine, waxuuna halkaasi kala yimid xanuunkan Omicronka ee haatan haleelay isaga iyo xaaskiisa. Dhanka kale, wararka ka imanaya isla Turkiga ayaa sheegaya in dalka Turkiga ay sheegeen in la xaqiijiyay laba qof oo hor leh oo Soomaali ah inay ka mid yihiin dadka qabowga barafka ugu dhintay xadka u dhexeeya dalkaasi iyo Greega. Horey waxaa xalay loo aqoonsaday meydka laba qof oo kale oo Soomaali ah, waxayna tan ka dhigaysaa tirada guud ee meydadka dadka Soomaalida ah ee la aqoonsaday afar, sida uu BBC-da u xaqiijiyay Cabdulaahi Xuseen Aadan Abtidoon oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee dalka Turkiga. Turkiga ayaa ku eedeeyay saraakiisha xadka Greega inay mas-uul ka yihiin geerida dadkaasi oo ay xadka ka soo celiyeen. Greega ayaa iska diiday eedeymahaasi. Akhirta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan boorarkiina soo gaadhayay. Tan iyo warkiina dambe, nabadgelyo.